kuwaasoo uu sheegay in dagaalyahano hor leh ay gudaha u galeen islamarkaana ay kusii qulqulayaan koonfurta isra-el wararka ugu dambeeyey magaalooyinkaas iyo sidoo kale tirada ciidanka ka dagaalamaya ayaan xogtooda idin la wadaagi doonaa ilhaan cumarna waxaa sababay in markaan ay ku dhex dhacdo dhiiqada ay dhigeen dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale saaxiibada kale ee garab taagan waxaan idiin soo gudbin doonaa wadamo badan oo islaam ah oo filayay hadalkeeda oo markaan cambaareyn ula joogsaday weerarkii ka dhacay dalka masar ee lagu dilay israaiiliyiinta iyo qaabka uu dhacay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo madfac lagu dhiftay ayaan la wadaagi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey dowladda soomaaliya waxa ay soo saartay khasaaraha ka dhashay weerarkii gobolka mudug lagu qaaday iyo weliba sidoo kale kun iyo shan boqol maleeshiyaad oo qarka u saaran inay iskaga cararaan jiida dagaalka mudug kwaasho markaan xoog lagu celinayo qeybtoose aragtidada nagu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararkauna ducee walaalaha falastiiniyiinta muslimiinta ah ee ay dhibaatadu heysato o o maalintii saddexaad madaafiicda waaweyn iyo bumbooyinka culus lala dhacayo guryahooda iyo sidoo kale masaajidooda anu ku bilownaya xaalada bariga dhexe ayaa u muuqata inay kasii dareyso saacadba saacada ka dambeysa taasoo abuuri karta markaan xulufooyin waaweyn وحنا فريمه سيتو ساي كجاي ما نيان تهران يسدو واشنطن دينا عكلا بلانكو أرمر نب ورك وجود بيج قصار هلا سوورين يسدو كلا تقال خالك وكلا مريا حوجة ملترجة إسرائيل أي واحد يشجعن إن مجال ده أي جودة هو قال أنا سعدي جودة بيجي تضباط إن دجري حنا وهو بيسنكوا سكر وقانس ده دجانا كتر سنكفور تا إسرائيل waxay sidoo kale ay sheegeen in magaalooyinka iska horimaadyadu ka socdaan ay ka mid yihiin magaalooyinka kala aaberi kafar casa mirjim iyo sidoo kale lumayn oo dhammaantood ka tirsan gobolada iyo sidoo kale dalka ay xooga ku heysato israel magaalooyinka limir iyo sidoo kale iyo lumim oo iyaguna ka tirsan koonfurta isra-el ayaa dagaaladu ka soconayaan waxaana lasoo xaqiijiyey in xaaladdu hadba daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ay isbedeleyso islamarkaana ay sii xoogeysanayaan xasaraduhu waxaa sidoo kale ay sheegtay in kaafar aza iyo sidoo kale gobo kale ay ku warheshay in gododa dheer ay ka sameysteen falastiiniyiintu islamarkaana ay marima dhulka hoostiisa ay qoteen iyadoo dhammaan bartilmaameed yo waaweyn laga dhigtay oo lala dhacay bambooyinka waaweyn ee ay gamayaan ama ridayaan diyaaradaha casriga saacadda saacadda ka dambeysa ayay xaaladu sii kululaaneysaa iyadoo weliba ciidamada isra-iil ay dhulka iyo cirkaba ay ka garaacayaan magaalooyinka kala duwan ee falastiiniyiinta dhinaca kalena wararkii ugu dambeeya ee la helaya ayaa waxaay tilmaamayaan in dagaalka oo sii qareeraaday kadib guutada al qhaasim ee xamaas ay gacanta ku dhigtay maxaabiis horle oo ah ciidanka cusub ee la hubeeyey islamarkaana ka tirsan xukuumadda talavif waxaana ay sheegeen in ay ku qabteen xadka marinka qasa uu la wadaago qeybaha kale ama qeybaha isra-el dhulka ay haysato halka oo ay militarigu weeraro kale duwan ay kusoo qaadeen balse iska horimaadyo kadib laga adkaaday oo gacanta looga dhigay tiro maxaabiista tirada maxaabiistaasi ma ay sheegin saraakiisha u hadashay ururkan walse waxay sheegeen inay ku qasbi doonaan xukuumadda talaafiif inay iskaga cararto dhulkaasi isla markaana ay ku riixi doonaan dagaal aleg waxaa ciidanka militariga u wata tangiyo iyo sidoo kale dababaadka culus ay u muuqdaan in ay riiqin waayeen oo ay dhaqaajin waayeen waxugaga hobeysan ee ka yimid dhinaca falastiiniinta waxaana isi soo tarayay xilligan fariimaha kala duwan ee ka imaanaya dalalka caalamka xukuumadda teheraan ayaa waxay sheegtay in haddii ay dareento wax dhaq dhaqaaq ah uo la xiriida suurtagalnimada in weerar lagu soo qaado inay ka jawaabi doonto iyadoo weliba si deg deg ah arintaasi ay uga jawaabi doonto falcelina kaga sameyn doonto in ay si toosa tillaabooyin deg dega ay kaga qaado waxayna sheegeen in haddii dalku la weeraro ay dhici doonto duqeymo ka dhana xukuumadda talaafiif oo ka imaanaya dalalka lubnaan iyo sidoo kale yemen ciraaq iyo suuriya sidoo kale halkaas oo ay si deg dega kaga howlgeli doonaan ciidamada kacaanka iran warar soo ifbaxaya ayaana tilmaamaya n looga baxay dagaalkan iyo sidoo kale cambaareyntiisa intaba xukuumadda duuxa oo ah xukuumad aan awood lahayn balse dhaqaalo haysata taas oo markaan iyadu ku soo hartay inay cambaareyso tillaabooyinka ay qaaday xukuumadda talavif halka sidoo kale abu dubai iyo weliba dalalka kale ee carabtuna ay la sabteen talavif oo ay si deg deg ah u taageereen howlgaladeeda danka kale ilhana cumar oo soomaaliya isla markaana ay si weyn u sugayeen dalalka islaamka iyo sidoo kale shucuubtooda lana filayay inay garab istaagto shacabka falastiiniinta ayaa waxa ay cambaareysay sida ay waxu socdaan iyo sidoo kale tilaabada ay qaadeen xogaga dhulkaasi iyagoo wliba iyadoo weliba sheegtay inay ka xun tahay weerarka lagu qaaday xukuumadda talaafif iyo weliba khasaaraha ka dhashay ilhan ayaa la filayay in ay taageerto shacabka falastiiniyiinta iyo kacdoonkooda maadaama in muddo dalalka reer galbeedku iyagu ay garab taagnaayeen xukuumadda talaafif oo ay ku garab siinayeen gardaro walba oo ay ugu duusho dhulkaasi balse hadda taasi way ka duwan tahay wo iyadu waxay la safatay isra-el sababa la xiriida in ay ka cabsiy qabto markaan in golaha laga ceyriyo dhinaca kalena warar soo ifbuxaya ayaa waxay tilmaamayaan in xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya in lagu dhiftay madfac kaas oo xaaladiisa iyo sidoo kale qoyskiisaba warar kala duwan ay kasoo baxayaan xildhibaankan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya ayaa lagu weeraray madfac sida aynoo xaqiijiyeen ila waraedyo lagu kalsoon yahay xildhibaankan oo lagu magacaabo maxamed kerow maxamed oo ka tirsan golaha shacab ka degan doorashadiisuna ay tahay koonfur galbeed ayaa mitwax lagu dhiftay xilli oo ku sugnaa degmada dhalkeenle gobolka banaadir kaasoo sababay inay ku dhintaan wiiluu dhalay oo lagu magacaabi jiray isla markaana xildhibaanka ka ag dhowaa kaasoo lagu magacaabi jiray maxamuud maxamed kero iyo weliba wiil u adeer u yahay oo ah maxamuud warsame waa maxamed warsame ayaa weerar lagu qaaday iyadoo weliba madfacaasi uu ku dhaawacmay wiilkan adeerka uu yahay xildhibaanku madfaca oo ah nuuca hoobiyaha loo yaqaano ama mootarka ayaa lagu dhiftay xildhibaanku xilli uu ku sugnaa gurigaysa sidaynoo xaqiijiyaan ilawaradiyo lagu kalsoon yahay waxaana ka badbaaday xildhibaanka halka dhimashayga dhaawac qoyskiisa uu soo gaaray hay-adaha ammaanka ee gobolka banaadir ayaa weli ku guuleysan inay ka hortagaan ama ay wax ka qabtaan ama ay soo qabtaanba qasuudayaasha madaafiicdeeda ku garaaca magaalada muqdisho dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan sheegashada dowladda federaalka ee ah inay disheen labaatan xubnood oo ka tirsan kooxaha ka dagaalamaya bartamaha soomaaliya kuwaasoo lagu duqeeyay deegaana ka tirsan gobolka mudug islamarkaana la beegsaday xilli ay fadhi kula sugnaayeen deegaanka lagu magacaabo shabeelow oo ka tirsan koonfurta gobolka mudug ee bartamaha soomaaliya halkaasoo dhowaan ciidanka hubeysan ee kasoo duulayy ama ka yimi dhinaca gobolka mudug dagaal ugu riiqmay ay kula galeen halkaasi xogagen wararasoo ifbaxayy ayaana tilmaamaya in kun iyo shan boqol oo ka tirsan maleeshiyadana ay qorsheynayaan inay iskaga cararaan deegaanadaasi sababa la xiriira cabsida o sii xoogeysaneysaa iyo sidoo kale ciidanasooma jeystayan uu dul fadhiya kuwaa soo hola suurtagal ay tahay in ay sdaqiiqado ama saacado ay kusoo afjaraan oo weerar culus ay ku qaadaan warareysa sootar ayaana waxaay sheegayaan in uu sii kordhayo khilaafka ka dhexeeya xubnaha hogaanka sare iyo sidoo kale maleeshiyaadkooda horjoogayaashooda kuwaasoo isku haya habka loo dagaalgalayo iyo weliba qaabka loo wajahayo weeraradan kala duwan ee ka dhacaya deegaano ka tirsan koonfurta ee bartamaha soomaaliya iyadoo waliba maleeshiyada qaarkood ay soo jeediyaan in deegaanadaasi la yskaga baxo halka kuwo kalena ay door bideen